iyadoo maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa looga daafuray carwada baananka ee Soomaaliland oo socon doota muddo 2 maalmood ah ayaa shirkadda Somta Kaful Insurance oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee caanka ku ah dhinaca bixinta adeega insurance-ka waxa ay carwada ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay ugu talagaleen inay ka faa'iideystaan macaamiishooda muddada ay socoto carwada baananka Soomaaliland gudoomiyaha guud ee shirkadda Somta Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo la hadlay SRT V ayaa ka warramay adeegyada kala duwan ee ay qabato shirkadda Somta Kaful Insurance waxaana ka hadlay adeegyada ay ugu talagaleen macaamiishooda muddada ay socoto carwada baananka Soomaaliland waxaana ka mid ahaa hadaladiisi oo caymiska uu siiyo shirkadda Somta Kaful waa shirkad caymis oo 100% ay muwaadiniinta Soomaaliland leeyihiin shirkaddu waxay qabataa caymisyo kala duwan caymiska caafimaadka caymiska gaadiidka caymiska shilalka kabadaha waxaan ognahay in maan dhawaytoola ay dhacday masiibada inaga ugu tacsiideenina arinta hadii arintaas waxayna xusuusinaysaa muhiimadda ay leedahay in caymis la galo dhanka kale caymis waxa uu ka qayb qaataa kobcinta iyo dhiirigelinta maalgashiga ayuu ka qayb qaataa isagoo ku dhiirigeliya bangiyada inay bixiyaan deymo isla markaana meesha ka saaray riskiga iyo baqashada ay ka baqanayeen inay deymaha bixiyaan maadaama ay kafaalo qaadayaan iyagu in ay magdhabayaan waxaan macaamiisheeda ku soo dhaweynaynaa inaanu hayno adeegyada caymis ee kala duwan oo dhan shirkaddan waxay ka shaqaysaa gobolka oo dhan bay ka shaqaysaa hadday noqoto gobolka Geeska Afrika waxaa adeegyada laga helaa in ka badan 100 dal ayaa adeegyadeeda kaararkayga laga isticmaalaa shirkaddu macaamiisha Soomaaliland waxay ku soo dhaweynaysaa gacmo furan aad iyo aad baad mahadsantahay waxaan ku soo dhaweynaynaa geesiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indha Indho oo ka mid ahaa macaamiisha khaaska ah ee shirkadda Somta Kaful waxaanu xildhibaan ku sheegay inuu u bogey adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadda Somta Kaful waxaana ka mid ahaa hadalladii xildhibaanka aad iyo aad bay wanaagsan tahay waxa kaliya naga dhinaa waddanka waxay ahayd shooran waad ka warhaysaa waddankeena waxaan istil taagayaa qaybta shilalka gaadiidka waxa ugu badan ee dadka Soomaaliland dhibaatadu ka haysatay markii geelashii naga dhamaadeen gabdhihii magtii laga qaaday waxaynu helay takaaf waad ogtahay 3,000 oo qof ayaa sanadkii geeri iyo dhimashay nagaga dhaawacma gaadiidka magihii baa laysa siin waayey gabdhihii dabada joogay baa magtii laga qaaday dhibaatadii way nagu soo badatay ninkii nin ma kulahaa markuu siin waayey dilalkii baa batay waxaan soo dhaweynaynaa shirkaddan oo imika insurance inoo furtay waayo qabyaaladii baa lagaga baxayaa qof waliba gaadhigiisa dhibaatada ugu badan maanta gaadiidka ka dhacdaa dagaaladii kumay dhiman jirin dadka dhinta markaasi qofku xuquuqdiisii uu helo waxa loo baahan yahay inaynu reeraha dhibtii ka dayno aynu kambaniyo noqonno oo gawaarida aynu gelinno oo caafimaadka aynu gelinno waa anu imika caafimaadka 2 goor baan ku baxay hindiya lay geeyey waa maxaa waxa la ii sameeyey gaari airborka laga qaaday markaa wax yarna waad bixinaysaa wax badanna waad faa'iidaysaa reerkii aad oran si caafimaad iga bixiye dowladdii wixii oo dhan waad ka nasanaysaa maasha allah ilaahay ha u siyaadiyaan leeyahay maxamed cumar daariq star tv hargeysa